waxaan idiin sheegaynaa inaan cod ku cambaareysan inaanay macna idiin samaynayn xaqna aydaanu lahayn iyaga wasiirada iyo raggaa cambaareysanna waxaan bolojis baanu siinaynaa annaga xaalsiinayna waan ku soo ururaya oo xaal iyo bolojis siinaya cid kastoo shay laaf lagaadeeyey oo sida cuqaal ka mida cuqaasha cidagale nimankaa u matala dowladda beesha cidagale xaal iyo bolojis baanu ka bixinaynaa waxa weeye isku dhaca beesha nimanka wada waa la arkaa soomaalilandna waxaan u leynaa dee wax ka qabta suldaanka raggaa wuu soo hadal qaaday inii suldaanmaan beel yeelan ahaa hadda cismaan yuusuf ooa markay arkay suldaanka anuu kii wataleseebaan haysee ku wareejiyey haddaan oo dhamina saas ku doontay waxaa warqad iyo suwi arkayseen dee soomaamaadanaysa ee beesha baatiqsiba u saxiixday suldaanku waa dhaqane maaha wax dee cid kale laysu daba taagay beeshu unba idmato baahideeda u dooratay madashan bilan ee boqoran ee aynan waxba cidna ku xumayn ahayn ee bahaduqsi raggan bahaduqsi ee meesha jooga iyagana waxaan leeyahay boqolkiiba boqol waa mahadsantihiin jasaakum ullaahu khayr idinkana waa mahadsantihin baan leeyahay suldaan cismaan yuusuf odowe oo ka mid ah madax dhaqameedka somalilan ahna suldaanka dhowaan shaaciyey inuu yahay suldaanka guud ee beelweynta bahaduqsi iyo sidoo kale caaqil daa'uud iyo mas-uuliyiin kale oo ka soo qayb galay iyo madax dhaqameed tiro badan ayaa waxa ay ka hadleen dhowaan hadallo loo soo jeediyey qaar ka tirsan xukuumadda oo ka soo jeeda deegaankooda waxaanay sheegeen inay ka adag yihiin shaqadooda iyagoo arrimahaasi iyo sidoo kale arrimo kale oo dhaqanka ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen waxaa laga hadlayaa xaflad shalayta ka dhacday magaalada Hargeysa oo niman cuqaal ay ka hadleen niman kaleoo iyaguna dee maaragtay ardaagin ay ka hadleen marka horeysa nimanka cuqaasha ee shalayta ka hadlay xafladdaa shalayto waxay sheegeen in nin la yidhaaho suldaan ay marna warqad u qoreen marna ay ka noqdeen arrintaas waxay caddaynaysaa nimankaa cuqaasha qiimaha ay leeyihiin shalayna warqad baan qoray maantana waan ka noqday waa qalad weyn oo ay beesha ka galeen beesha ardaaga bahaduqsi saamaxaad ha weydiisaan malaa shalay saamaxaad bay weydiisanayiin baan u malaynaya anugu say ila tahay dee taas waa qodob waxa kaloo ay qalad ka galeen nimanka beesha u matala dowladda ama agaasimayaasha ama wasiirada qalad bay ka galeen waxay yidhaaheen waxa noo samayseen cuqaal wax ay cuqaalo ay sameeyeen ma jirto weliba waa niman aada u qiimo badan agaasimayaasha iyo wasiirada iyo wasiirka ku-xigeenada beesha matala ee dowladda ku jira waa niman aada u qiimo badan beesha cidagale wax faragelina kuma sameeyaan wax faragelino ay ku sameeyaan iyo wax farfara iyo wax kala qaymino ay nimankaasi ku sameeyaan beesha ma jirto waa la yaqaanaa arrin beeshu ula tagtay ayay sameeyeen oo ay beeshu baahideeda ay u dhiibtay waxa weeye ninka la yidhaha caaqilka la yidhaha caaqil liibaan toban sano in ka badan buu kaadh aan lahayn haystay markuu ku shaqayn kari waayey xataa qaranka waxaan ogna kiisasu ka galay oo kaadhka laga xayray baan ognay baahi baa keentay in la sameeyo caaqil daa'uud maadaama ay baahi jirtay oo agoomihii sidaa uu sheegay ibraahim faarax agoomihii iyo baahidii dowladda loo caaqilka u adeegay bulshada u adeegaa baahidii dowladda aanu kulahay wax loo qabtaan weyne waan ku soo ururaya oon xaal iyo bolojis siinaya cid kastoo shay laaf lagaadeeyey oo sida cuqaal ka mid a cuqaasha cidagale nimankaa u matala dowladda beesha cidagale xaal iyo bolojis baanu ka bixinanaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu suldaanka raggaa wuu soo hadal qaaday inii suldaanmaan beel yeelan ahaa hadda cismaan yuusuf ooa markay arkay suldaanka anuu kii wataleseebaan haysee ku wareejiyey haddaan oo dhamina saas ku doontay waxaa warqad iyo suwi arkayseen dee soomaamaadanaysa ee beesha baatiqsiba u saxiixday suldaanku waa dhaqane maaha wax dee
اتكلم سلطان تايب بس وامبي متبعيه وضرطي هدي حقك حقك شكوى اكسل يا رب لو تشتمعي سلطان شكوى اكسل يا رب لو تشتمعي شكوى اكسل اسمع ويتاسي تاسان ينمو دولة دولة ترى بشا إذا قال عن ورطك نيجي قال نص ورجلي يقول ده شقده ده أي تهاي هنا القبطان يجا نو يجا ورجلي يعني بشو ده هو قبطان أرضا جا أرضا يلا كم ده هنا عقلك ها أي أي باهدة اللوج باهدة بشو جيس أي ورجلي يعني يجا واحد دم بيك ماله بشا وجيس يسولا دلا يودي على يدين كده عقاشة يضرب كده كاسي أي فلقدين دمانته لو وضعت كل واحد دوانك والله كلنا نجاورنا ورانا يا كلنا يدي على وان كنا غنا يا لما أنتود وحنا كسرنا حالي بوتيس حنا كسرنا والسلام عليكم ورحمة الله وحوي بيرشا بهوت لما كيش الله يتيت الكود أنت يشك تاني حط لها سلادين بانو سهني وانا نكنا غنا يا عقاشة هابان سهرني لما كا لما بريها وابو بكرير كودي أو كلا قيبين أيه وحنان غريني نودي أيا أت أنو فتيم ريا نمان كاسو مجتمع وحي ده مريين إيه سومال لان إيه أمضى قرن نما نلا أنت بوان كحال سينينا مالهم البدر هير كين تون تون كسوقاتو إنه مال من دانلي او نجيب كوستو انو ميل اسلا تاغو او راهدا مناسبة دا حد يالا راهدا ان قبطي ايو حاسي بها الالي بحانا ميل ايسوي ما ديناني ترينو حيكاغو او دهالي اندان ترهيرك تاسو حاران وحانو الفتيمن اي نايو انو ليرني وار بحان مالي او البان نكي دانلي نين تجيب كوستو او نين كلا مامول ايو دا انو جيب كلا صوب حملها بحاميد اللي اي oo ay ka qaraarad qaateen ayaa media noo yali noogu jiray ajantahana noo aha wixii teetal suldaana ninka boho ayadoonay u kala harsanayn bay raacsanaayeen koow markii taa uu ogaadi dee ducadii ismaaciil hadii laga soo xaday suldaan hadii laba ku rooyay baba oo suldaankii guud loola yimi suldaankii guudna haddii alle buu rooyay niman uqaal sheeganaya intay warqad soo qoreen oo hor keenayeen waxa weeye isku dhaca beesha nimanka wada wal arka Soomaaliland waxaan leenahay wax ka qabta halka ugu horeysa nimankii shaqaalka ka hadlay waxay yiraahdeen wax suldaanaha aanu leenahay ma jirto waxaan lama dooran karo ilaa doorashadu ay dhacdo saamar kayb leeyihiin waxay sameynayaan justice bay noqonayaan qoladii wasiirada hay'adda maagsimahi wasaaradda maamulaha gudaha iyo qolaha kale ee beesha dawladda kaga jira ee aan maareysan ila wax riisana waheen inoo anagu ula tagnay inu xafiisada ilaahay aanu geeyney waraaqahi ee ku waayeen kuwii beesha laga buuxiyay afarta dhardhaar ku waayeen waxaan idiin sheegaynaa inaa cid ku cambaareysan inaanay macna idiin sameeyneen xaqna aydaan u lahayn iyaga wasiirada iyo ragga cambaareysan waxaan boljays baan seenaynaa anaga xaal seenayna waxaasi waxay noqonaysaa waa ruqan ninkii lahaa daba in haya ma kacaan baa leeyahay taasi waa tacaynkaas ah waxaan leeyahay bulshooyinka baahad qasay oo soo jeedinaya maadaama ay khaladkoodii qaateen horana ay waxyaabo badan ugu jireen inaynu ka tashano oo aanu hadii la yiraahdo ugu baaqayno inta ila aragtida iyo intii waadii la yiraahdo waxaan dhayndhaysaa shir ballaaran inuu kaga tashano ay ka tashiya ayay noogu baaqayna la isugu yimaado oo inuu kaga tashano ay inaga waxba kala doonayna wax wada doonayna suldaanka bahaad duqsi ee la doortay ee hadii la yiraahdo aan lagu noqonayni wax weeyaan Cismaan Yuusuf wadaa anagu go'aan aanu gaarnay haddaanu beesha ka midnahay afarteeda reer oo isku dhameystiran waxaanu xal moodnay oo go'aan ku gaarnay suldaan
عثمان يوسف أدواء إنه نور نقض السلطان إنه السوق ينبه غلاف كنت بدن سوتشري إن الرجالي كي نجسار الهينوي عشان بهاد دخسي هل كأي جار هير كذي جاي هذي روم تلبدوني هذا الكل هذو ميديا هنا الله بالله كمان ديكم وحويان إنفرا بدن صدّن صنادات وحويان رير كاسي هو بربر سنة عقل معقولة أو إسكو هيجا بهاد دخسي روم تمر كهل كذا لوجو تكو فرفر لأنه وجود بيجي الله هون حريصه ليبان فرفر له أيها الرجال كوتشيف عاقلة هذا لما أتجنى ذي ليبان فرفر له قارن كتموريد الصومالي لان كار كوا اللقاقة وانا اللقاح يري أقوم تيدي يا نافضة يدي يا دس كي يجي تبعان كها إذا قالها كلا نص هيشري أنتي عاني الدولة بمرك يدبو أكتي عاقل داود بي كار كنص يستي استعان النوش قيسوس صرف المريض بعهذا السلطان كف ومت خيارك كسوق قاضي مت سلطان اسمه يوسف كسوق قاضي معه ومت خيارك كسوق قاضي وخيارك دي بسجن نقشة دي اسمه يوسف ذوابه كدرتي إما كانوا واحد لي تقارن كانوا وين أركيا قطب كأكو كعدين إلى هاي يوم يميل هنجود كيني بليدي ورقد بان قري هذا نوان كان قاضي أنسو ثعين تين أنا كانوا ونشرف الدين خيار كينا ونشرف الدين قارن كانوا وين أركيا وأنا باب الخيامه ننكا لعقت كقادين أو رقد كله أكبر إنسان كله كنا قن إنسانا إلى هين توكي أبطان والله دمنا يا إنك العقد جزك صيبا لنا بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم مرك هو رئيس إلى هيبا محدك وبعد إلى هبين محدقنا ندام إنه ضد إسلامنا هاي وحنو لنا هاي الحمد لله سمع الحمد لله إلى هاي ورجعكم هاتسن نلاشها إسلام لماذا إيمانك أدنوه بيسي إلهي وكوكو مهد نقلنا الحمد لله رب العالمين مهد اللغاد مرتي شرفتن كسو غيب جشي مدشن بلان بغران أي نوح بعيدنا كل همين هين بهاد دخسي رقم بهاد دخسي ماشي تشوغا يغان وحالي هاي بقول كيبا بقولوا مهد سنتين جساكم الله خير إذن هذا ما أتنتي بالله تكالي هل كان أنا وما سوي استعجين أنا نعيد بهاد دخسية رجي شالي توميشي كهالي لابا قيبوت بها أنا عقال ربي أحمد يريد سي بي تي في هرقايزة ما شاء الله سودو هذا لجان كات شركة التلسوم محمل وحي كود دياريسي adiga internetka ay fiber optica kaso xawaarihiisu kala go'o lahayn waa guji waa isha bilikteeda intu soo gudlanaayo hadal bagam hagar la iku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121